maanta magaalada Hargeysa waxaa lagaga dhawaaqay garabka toosinta xisbiga mucaaradka ee wadani waxana garabkaasi ku dhawaaqay siyaasiyiin mugle oo ka tirsan xisbigaasi waxana kamida siyaasiyiinta maanta garabkaasi ku dhawaaqay hinta jaamac xirsi oo xogayaha arimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdullaahi Axmed Cali iyo waliba Cali Khadar Xasan oo ku magac dheer Cali Kubad in xaaladda hadda xisbigu marayo ay u baahan tahay xaalad loo gurmado waxaanay ugu baaqeen taageerayaashooda iyo waliba ergooyinka ka kala imanaya gobollada ay ka soo kala jeedaan mas'uuliyiinta inaanay ka soo qayb gelin oo gabi ahaanba ay qaateen shirka golaha dhexe ee xisbiga oo la filayo dhawaan inuu ka qabsoomo magaalada Hargeysa siyaasiyiintaasi oo arrimahani ka hadlaya iyo waliba wixii ay qorsadeen oo telefishanka Star la hadlay waxay yidhaahdeen satan waxaan ahay gudoomiyaha wadani ee Australia dalweynaha Australia marka halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaasha deegaanada aan ku soo jeedno inaannu qaadacnay ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee dhowaan la filayo inuu dhaco dhammaan taageerayaasheeda kun dhool deegaanada Togdheer Saaxil Saraar Sanaag intaba waxaanu sheegaynaa inaynu qaadacnay ka qaybgalka shirka ilaa talana aynu isugu iman doono waxaanu maanta jecelahay inaan halkan ka iftiimiyo guud ahaan inaanu qaadacnay ku dhaqanka ama ka mid ahaanshaha la shaqaynta xisbiga wadani taas oo aanu noqonay garabka toosinta xisbiga wadani annaga oo ka wakiila gebi ahaanba dadka aanu matelayno ama aanu xisbiga wada lahayn hadday yihiin mas-uuliyiinta laamaha dibadda siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga gudaha ka shaqeeya taageerayaashayada tirada badan guud ahaan waxaanu qaadacnay inaanu ka sii mid noqono ama wada shaqeyni naga dhaxayso xisbiga wadani waxaanuna goosanay inaanu u shaqeyno hab gaara oo ku salaysan toosinta iyo dimuqraadiyadda xisbiga wadani arrinkiina la diido oo garabkiina la diido oo hawlihiinu socon waayaan halka arrinkan idii xigaa muxuu yahay waxaanu jecelahay annaga oo mar walba tala wadaag ku soconayna iyadoo iminka ay kala maqan yihiin siyaasiyiintii garabka toosinta xisbiga wadani oo annagu aanu nahay goob joogayaasha maanta baaqan sii daynaya waxaanu ku dhaqmi doonaa insha allahu wixii ay go-aan ku gaadhaan garabka taageeray ee toosinta xisbiga wadani markii aanu aragnay xaaladda xisbiga wadani marayo iyo habdhaqanku ku socdo aanu wada tashi la yeelanay xubnihii dadkii aanu matelinay iyo deegaanadii xisbigana soo saaray ilaa madax taabashadii markuu ururka ahaa ilaa xisbinimada waqti badanina naga galay iyo dhaqaale badan waxa ay dadkii aanu matelinay garowsadeen in wixii aanu uga nimi wixii ay kulmiye ku dhaqmi jireen oo kale ahaa qoriisu diidiib iyo dad aan meel loogu tagin laiska magacaabo oo aan distoorka ka baxsan markii waxaa la arkay ayaa waxa la gaaray go-aana inaanu sameyno guddi la yidhaaho guddi waxa garabka toosinta xisbiga wadani wadani kamaanu bixin waanu ku jiraa laakiin waxa weeye waa toosin bay naga tahay intan aad nagu arkaysaana waanu ka ballaaranahay marka markii la tashaday dadkaanu matelinay tashadeen waxay isla qaateen hinda jaamac xirsi oo waqti badan uu ka galay oo awood badan gelisay oo si dhiiran uga soo shaqeysay xisbiga halkaas soo gaarsiisay inaanu ku sharafno oo nooga soo horeyso xisbiga inaanu ku sharafno guddoominimada garabkayagan waxaanad qorsateen xilligan keenay in aad samaysmataan oo dhinaca garab aad noqotaan bal hadda bulshada u iftiimi wax kale maaha sidii guddoomiye u sheegay ayay sheegtay hindii talada waa la wada leeyahay meeshan xisbinimada waxaa loo sameysay dimuqraadiyad iyo tala wadaag iyo xeer la ilaaliyo xisbiyadu xeerar bay leeyihiin xeer qaran baa jira oo xisbiyada ilaaliya marka haddii ay iska noqoto waxaan dee kulmiyaba uga soo cararay waxa weeye nin qori qori uu dhiibaya
وأن لا تسانين أو غير وضعيشين أنا وحنو لنا قر قر ديب كه لقى دايو تتكلم كم جعابي هلا دايو ديب تستور كه هلا ونقضوا هلا جسوا دبال عليو شروع دي يكلب دمينتي واي وحسب أنا تعلاي وحسب حول دغال نجا جالي وحسب وقت نجا جالي وحسب عرضنا وحسب أنا دون إنه وحسب هذا كلا كده موضوع وكده مرو وفي عناده ودتك كسهرته لكن هدي سلوكه هراء ورقمان تمرك وحوي فوسط جن لقف بيوم كشبا يوم نغرنا arintan ayaa ku soo beegmay saacad oo maalmihii u dambeeyay siyaasiyiin magacali ay ku soo biirayeen xisbiga mucaaradka ee wadani Petri Kosar telefishanka caalamiga Star Hargeysa.